maamulka <mangalata> magaalada duusamareeb ee caasimada galmudug ayaa balan qaaday inay guryahooda dhisayaan dadka ku guryo beelay deb dhowaan ka kacay mid kamid ah guryaha ku yaala magaalada duusamareeb gudoomiyaha magaalada duusamareeb cabdiraxmaan geedakqhorow ayaa sheegay inay diyaar u yihiin caabinta qoysaska guryaha ku beelay debkaasi maalmo ka hor ka kacay gudaha magaalada duusamareeb waxaana dhammaan shacabka magaalada uu ugu baaqay in ay gacan ka geystaan sidii loo caabin lahaa dadkaasi meeshaan sida hadda laga warbixiyay waxaadeganaan rer danyar oo maaragtay iska xamaalata oowaxaas oonubihabeenkiintay subai qofiskakalaho o dhabarkiisa kusoo amaala imhiisaku buula jiray meeshaan laba qol ayaa uga dhisneed iyo marata balbalo waxaa halkaas ku gubtay ood arkaysaan oo hadda maratay burburkoodii aa kortaaganahay wxiiayku hoyanayeen iyo wku jiifsanaeen iyowuyen yw w uunyeenit meeshamrtku gubteen waa lah mahadiisa caruurt uga badbaaday aaabdadkwaa walaalk yihiin darku yihiin ehel iyo wawalba ku yihiin qofka markii marata dhib ku dhaco dhibkaasna usan tabaru lahayn inu iska dulqaado in laisku gurmado saaaa maamulnimaduhiyada iyo diintu ay sheegaysaa

ilaahay waa addoonka kaalmeeyihiisa inta uu addoonku waraalkiis u kaalmaynaayo si ilaahay kaalmadiisa aan u helno inaan annagu isu kaalmaynaa la rabaa reerkan waxaa la rabaa inaan usoo gurmano labadii qolo meeshaan maaragtay ku gubatay iyo maacuunkiii wxii gubtana aan siino waa waxaan gudi karno ayaandhowoy saasoo kale reer agoona oo liita ayaa dab saasoo kale u qabsaday meeshi waa tagnay waa ka mahad celinaa runtii dadkii reer dhuusmareebeed ama dabadda ha joogeen ama dalkii ha joogeen reerkii gurigana waa loo dhisay waxay cunlahaayen waa la siiyey lacagna xataa waa la siiyey ku noold inti dhowr bilooda deegaanada maamulka galmudug gaar ahaana magaalooyinka ayaa waxaa mararka qaarkood ka kaca dab geysta khasaarooyin kala duwan oo ay ugu badan tahay hanti abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city